مناسبات بلانان او لوگو قبته گذاه حرمت مات بعد دقیقا که جمهوریه دست مالیلان یا هید می دهیم رسمی حلال کی وجود کل ورایگیان مارایی هراین مات بعد دقیقا که یسید اکل مارایی ها عصبی مات بعد داسیلان دان تا و هم مناسبات داسی که ساقیب کل حمل نکترسن گله وسیره دست مالیلان شقالها مات بعد داسی یسید اکل مرتی شرف کل دو نوگو هراین تین و حال کسی که علی و عن انفو که حلیان میهی مقدار کوبل و میهی مدد ایولا لحیم مات بعد دقیقا iya sababaha ay waasaasan tahay ee qodobka koowaad ee doono mareeyaha ee haddii uu weeyay isbitaal shire iyo soo dhaweyn ee iyo waxaan ka filaynaa mareeyaha cusub ee haddii ee maxamed faaqi ibraahim ee madbacada qaranka sidii saaxiibkay u sheegay waxa la aasaasay 1997 muhiimadda loo aasaasay waxay ahayd daabacaad ee dumatiga qaranka ee kala duwan nooc kasta uu leeyahay mid aan loo isticmaalay iyo mid loo isticmaalaha maamulka kalaba si loo helo xog sugan oo dowladeed si loo helo waxa loo yaqaano security of safe spirit waxa loo yaqaano si loo helo waxa ay dhawo ka tahay oo madbacadda qaranka ay muhiim u tahay marka aynu eegnay ugu eegna qaramada aynu la mid kanahay si loo helo tixraac iyo madbacadda qaranka iyo maareeyaha cusub sagootiyeyna maareeyay hore oo laga waramay waxqabadkiisii runtii shaqaaluhuna ay aad u amaaneen qof kastaana qarankiisa wixii uu qabto ilaahayna ajar buu kaga helayaa sharaf iyo karaamana wuu ku helayaa taariikhduna way xusaysaa runtii warbixin fiican ayaad ka bixiseen maareeyay hore waanu ku ammaanan yahay wixii qarankiisa uu qabtay maareeyaha cusub ee madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland مدن المسجد عيدو عبد الوصف العابي وكالة مطبعات قرنك ومحمد راعي إبراهيم وأبو ذكرنا إسلام خير سومالا أدو يقعنا وخلال هنا قرنك صوفتي أغاسمي البود وزارة عدالة أغاسمي البود وزارة أدماء الدبادة وضياشة يكادرين ذا إسم وكلمية كنت يعني هو ربما مرقصة وضشقينا ayaan joogno xafladan lagu dhowreynayo maareeyaha madbacadda qaranka ee hore iyo maareeyaha dambe ee madaxweynuhu soo magacaabay labadan ninba waa labada saraaga aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa madaxweynaha waxaan weeyaan xilka qaranka isa waajiba uu intuu beerta yahay waa laba bil oo isku magaala ah oo isku gobola aad iyo aad baan sidan isku aad fadhiyaan iyo sida kusoo dhaweyn iyaa baan ugu mahadnaqayaa kunti iyo gabagabadii waxaa hadalka iska daba qaatay isla markaasina munaasabadaasi gabagabada ahayd hadalla kooban kasoo jeediyey maareeyihii hore ee madbacadda qaranka jamhuuriyadda soomaaliland iyo sidoo kale maareeyaha cusub ee madbacaddaasi waxaan rabaa inaan mid yaro kooban ka wadamo muddadii aan ka joogay iyo ciyaarihii aan la kulmay anigoo waqtigan madbacadda waxaan idin xilligii aan joogay labadii laabtaki dambe wali labadii kun iyo lix iyo tobankii muddada aan joogay madbacadda saamaha qoysta fara badan oo nolosha shaqaalaha daryeelka mashiinada iyo casriyeynta dhismahayaasha inu maanta xaqiliyo ay ka mid yihiin waxyaalaha aan ku cusbalisa waxaa ka mid a waxyaalaha dooamika sila nolosha shaqaalaha ee madbacad qaranka ka shaqeeya waxaanu ku dadaalay inaan mushaafkoodii boqolkiiba kontan iyo sideed inaan bino mushaafka shaqaalaha waxaanu sameynay milyoonyin shaqaale oo ah iyo rajelin waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse ciid cabdi oo ii igmaday inaan horjoogo ka noqdo ama maareeyo maareynta waa maareyna wakaaladda madbacadda qaranka soomaaliland waanaku ga mahadcelinayaa ragga madaxda qaranka soomaaliland ee halkan fadhiya ee ilaa shalay markaan ka yimid cadiga uk garab taagnaa soo dhaweeyey ila shaqaynayay inta maaragtay aad soo saarayso ee borbasha emise group aad soo saaraysa dhegtee lagaa rabaa waa inaad midgelaysaa dhesti adigoo borbashana
أي دستور كل نسيج قالك سوبر لا ربنا بين عالمات الدنيا.